xilli maan buraale mawlid oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka somaliland ayaa ugu baaqay shacabka reer gabiley inay ka qayb qaataan dhismaha waddo isku xiri doonta arabsiyo iyo weliba wajaale waxaana uu sheegay in ay lagama maarmaan tahay in dadkaasi ay ka qayb qaataan waddadaasi dhismaheeda muuse xasan xuseen ayaa warbixintaasi inoo soo diray xildhibaan buraale mawlid ow cabdi oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka gabiley ayaa ka hadlay horumarka ay keentay xukuumadda kulmiye isla markaana ugu baaqay bulshada gobolka gabiley inay u jeesato oo ay ka faa'iidaysato horumarka iyo qabadka ay xukuumadda kulmiye ka wado gobolka gabiley isagoo farta ku fiiqay waddada weyn ee isku xidha degmada arabsiyo iyo degmada alay baday haddaan ka hadlo guud ahaan xaaladda degmada alay baday mashruuca ugu weyn ee gobolka gabiley yaalla waa jidka isku xidha arabsiyo iyo alay baday reer alay baday waxaan u sheegayaa inaanay xisbigan maxaa la yidhahdaa xisbigii iyo qaranka somalilan wax ka baxsan oo maanta hawshaa fulin karaya aanay jirin gobolka waxaynu ogeyn aynu horo shuruud ula galay in aynu jidkaas sidii aynu u dhisi lahayn balogeed qaban waxaad moodaa maanta in qaar ka mid a madaxdeenna iyo dadka iyagoo nimo si u fikirayo inay ku mashquulsan yihiin waxyaabo yaryar oo aan ahayn in hoos loogu daadi waxaan ugu baaqayaa madaxda qaranka inay ilaaliyaan nidaamka kala dambaynta iyo sistemka dowladda ma jirto cid ka sarraysa madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda somalilan wasiirada dadka la doortay golayaasha baarlamaanka iyo guurtida iyo golayaasha deegaanka wixii kale intaa ka baxsan waxaan waxa weeyaan shaqaale hoosaad shaqaale hoosaadku waxay xaq u leeyihiin in shaqada loo igmaday ay qabtaan mana aha in sistemka meel lagaga dhaco haddaynu doonayno inaynu wax qabsanno oo wax isku tashanno oo arrimeena ka hadal oo talo qaran iyo talo gobol iyo talo degmo oo laysugu yimaado ha yeeshee taladu meel bay ka go'da inta u dambaysa ee talada leh ayaa leh waxaan ku talin lahaa in laysku duubnaado oo si wax loo wada qabsado waxaa ka faa'iidaysanaya murankeenna iyo iskhilaafka xisbiyada mucaaridka ah ama xisbi aan dani noogu jirin taasina waxay sababaysaa in dadkii lasoo geliyo tashuush tashuushkaasina wuxuu hoos u dhigayaa horumarka